دوهاب علي او هاويلكي لبادي الصوماليات كان من نقضة عيدامادة بوليسكا ميابوليس ايا شالي اضلعي الدرجة الساجن امسر كالسره عبد الوهاب علي ايا لبدي يكون يا افرتي الا اي لبدي يكون سديد دي وحو اها بوليسكا بلشده دغانكا لو يقانو كوميونيتي بوليس لبدي يكون سديد دي ايا لو دلعسيه بوليسكا مغالده مينيابوليس عبد الوهاب يا تركله او اسكر ايا شلي وحا دلعسينتودا كسو قيب غشاي دوقا مغالده مينيابوليس بيتسي حاجس وحانا اريديدي كميد اها او اي هلكا كسو جيديسي سبيشال كونغراتوليشنز فور بيبل هو ار بينج بروموتد كونغراتوليشنز تو ايفري وان اوف يو. Thank you for your service and thank you for being worthy of this promotion and for your willingness to take on even greater service. I hope and appreciate that you are willing to continue your professional journey in the city of Minneapolis. Inta kadib ayaa loo yeeray magacyadii askartii shalay la dalacsiyay waxana kamid ahaa Abdul Wahab Ali. Sergeant Abdi Wahab Ali. inta kadib waxa noo soo ragashay inaan weydiino sarkaalka waxa ay tahay kulankan maanta la isugu yimi shaqadii hore uu u qaban jiray iyo waxa hadda kadib shaqadiisu noqon doonto isagoo uu ka jawaabayna waxa uu yiri aan ma adiga baa mahsantahay aan awrka maanta wuxuu ku saabsanaa xaflad loo qabtay dalacsiin aan askar far badan la dalacsiinay aan ondolo dalacsiyay sergeant aan marka aan Minneapolis police aan badana waxa laga bilaabaa officer qofka markuu officer naqdo aan waaxda ugu muhiimsan oo dadka shaqeeyo waa runtii waa patrol officer dadka patrolka wadooyinka shaqeeyo qof hadii police la waco imaada aan sanajir qofka markii laga dhigo markuu qof markuu oo shaqeeyo ugu yaraan 5 sano oo imtixaan kala duwan soo maro hadii uu ku guuleysto ayaa la dalacsiya aan wuxuuna naqdaa aan supervisor dadka supervise kareeyo wuxuu madax u yahay askarta aan dadkan wadada ka shaqeeya ama qaybtan oo wuxuu ka shaqeeyaa oo dambi baarista markan hadda la dalacsiiyay aniga waxaan ka shaqeeyaa qaybta dambi baarista aan runtii aad iyo aad baa ugu faraxsanahay aan dalacsiintan la dalacsiiyay aan sababtoo ah aan badanaa dadkan badankood aan 70% ka badan booliska ayagoo shaqo fiican qabta haddana aan dalacsiintan ma helaan marka nasiib waxa uu yeeshay oo yaraan 130 dad kamid ah marka aan aayad baa ugu mahsantihiin dadkiina Soomaaliyeed iyo dadka kulli oo kasoo qayb galay oo nagu taageeray xafladda ilaa iyo sanadkii 2008 waxa kamid noqday ciidamada booliska ee gobolkan tiro booliska oo Soomaaliya oo gaaraya ilaa iyo 20 askari xilliga ka hor sidee buu ahaa dareenka ay qabeen ajaliyada Soomaalida ee ku cusbayd gobolkan Minnesota waxa nooga jawaabaya Cabdirasaaq Biixi oo waqti badan deganaa gobolka Minnesota kana mid ah shakhsiyaadka u adeega jaaliyada waxa uu yiri waxaan xasuustaa 15 sano ka hor wax Soomaaliya police ay isan jirin xogaha xiriirka anaga iyo police ay soo fiicneen especially goobaha Soomaaliya dagto oo sida Riverside waxaan ka codsanay chiefki waaga joogay chief Alson in uu qoro Soomaali anaga community ga ay odayaashii dumar kulis isku dhayeen 15 sano kadib waxaan qabnaa 19 sarkaal maanta sarkaalkii loogu weynaa sarkaal kale ayaa dalacay oo garaad weyn oo sergeant ah u dalacay waa sarkaalka saddexaad ee dalaca ee Somali American farxadeedu maanta aad baan u faraxsanahay waxaan u dareemaynaa aanu dareemaynaa sida aan askarta u sameysanay in aanu ka midnahay Minneapolis Police Department aad iyo aad baan ugu faraxsanahay thank you si kastaba ahaatee xafladdii dalacsiinta booliska ee shalay dhacday ayaa ku dhammaatay jawi farxadeed iyadoo sawirro xusuusa la wada qaatay Awil Nuur Shire Somali TV Minneapolis.